ethoobiya oo xilligan dhinac walba ka holcaysa abiy axmed oo xaaladu ay ku xumaatay iyo warar kale oo dhiilo leh ayaa xilligan waxay ka imaanayaan gudaha dalka ethoobiya markii ciidanka jabhadda amxaaradu ay isku geedaamiyeen xero ciidan oo ciidanka difaaca etoobiya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo ensaro shewa oo qiyaastii sagaashan iyo saddex kilomitar u jira magaalada adis ababee caasimadda wadanka ethoobiya warbaahinta gudaha dalka itoobiya ayaa waxay baahiyeen in xoogaga hubaysan ee amxaaradu ay xilhigan kaabiga ku hayaan caasimada dalka itoobiya ee addisababa waxaana marwalba laga cabsi qabaa dagaal halka ka qarxa itoobiya dhan walba waa ay ka gubanaysaa hadda waxaa loo baahan yahay in itoobiya laftirkeeda la badbaadiyo ayuu yidhi wasiirkii hore ee difaaca dalka ithoobiya oo warbaahinta la hadlay wararka dhiinlada leh ee xilligan ka imaanaya dalka ithoobiya waa kuwo farxad gelinaya soomaaliya oo xilligan laftirkoodu ay doonayaan in dalkooda dhinac walba ay ka difaacaan xogaga hubeysan ee amxaarada ayaa lasoo warinayaa inay wacad ku mareen in ay soo taaban doonaan adisababa oo ay abi axmed ka saari doonaan xafiiska uu hadda ka maamula ithoobiya ee addisababa gobolka amxaarada xalay ilaa shalay gelinkii dambe waxaa laga maqlaya meelo ka, ka mid dar a daryan koub culus oo u muuqda dabaaldegyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya inuu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ethoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaas ninkan oo kasoo jeeda gobolka amxaarada ayaa la aaminsan yahay inuu jiray khilaaf culus oo u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed taasoo keentay in ciidanka amxaarada ay hadda wixii ka dambeeya sheegayaan in ay qabsan doonaan caasimada etoobiya e addisababa dadka ka faallooda arrimaha siyaasada ethoobiya iyo tan gobolka geeska afrika ayaa waxay aaminsan yihiin in abiy axmed xilligan uu wajahayo mid ka mid a imtixaanadii ugu adkaa maadaama dhinac walba ay ka qarxeen jabhado kuwaas oo diidan ha maamulka liitaee abiy axmed ethoobiya iyo somalilan ayaa kowdii bishan waxay aadisababo ku gaareen heshiis ay dowladda soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darro ah kaas oo ay ithoobiya ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mida badda soomaaliya balse waxaa si adag ugu horyimid shacabka soomaaliyeed madaxda soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale kuwaasoo ethoobiya ku eedeeyey inaysan xilligan dagaal ka dhex bilaabin gudaha soomaaliya ee ethoobiya laakiin marka hadda la eego xaaladahu meesha ay marayaan ethoobiyadii weyneed waxay u eg tahay inay dumi doonto ama ay burburi doonto maadaama dhinaca walba ay kaga furmeen jabhada hubaysan kuwaasoo maanta qarka u saara inay la wareegaan caasimada ethoobiya ee adis abaaba khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle t v muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada